awoosh inay sidii barako dhacday waagii Soomaali sidii tan dhawrki China iyay Soomaali waxay weydiisteen caawimaad iyo kaalmo weydiisteen wafti China dalka yimid waxay dhax qaadeen Soomaaliya qaybta waliba koonfur bay imaad jubooyinka iyo shabeelada hoose dhax mareen iyo shabeelada dhex waxay ku yiraahdeen Soomaalidi waxaad u baahan tahay lama arko laba hotel oo waaweyn yaa midna kismaayo agteeda ka dhisaynaa midna shabeelada hoose ka dhisaynaa baqaalad weyn iyo mool laba u furaynaa iyo goromo lagu ciyaaro iyo hotel lagu cunteeyo Soomaalida labada hotel baan ka dejinay dhulkana beeran ka dhigaynaa bay Soomaalida oo dhan ba labada hotel baan u qaybinaynaa halka iska degeen ha soo degeen waxa meesha yaal ha cuneen free way dhulka inta sagalana dhul beereed iyo dalxiis iyo meel xoolo ku dhaqmaan iyo cidood baan ka dhigaynaa adduunka idinka wax u qaban bay yidhaahdeen هذا ورنتي ولا محي عن سومالي من لباتن ملي تولي يروجينا محي دكان بقول مليان تولي بقول مليان بقولنا لما هو تولي وين بايدن قالة لو كنت سكال الله وابس كعيد الله وفي ما سقط السماء هذا كور ما دكش ولاد يمين وصاحبه انتم مالي مرتقى بحولي عندي حديقه كبيره يا حسن مهدي ما شاء الله ويجي مسالك ان لا هذا كور ما دكش شيء ببربروني انت مرة in leen ah in yaanya ah dhowr yaro galley ah ugu beeran oo ku qanacsan yahay biyaha lagu waraabin wuxuu ka keenayaa buur dheer salkeeda ceel ku yaal yaa dameer lagaga soo daldalahaya qanaacadu wax weyn bay intaraysaa waxaa la rabaa duusan ku tusin mushkilad kale way kulli wada xawalantii WMB iyo balaay kale waxa warintii ilaahay baa la hilmaan awoodiini wuxuu ilaahay idin geliyay kasabkiin dhulkiin beerihiin ma arkaysa dalka hadda aan joogna kenya sagaal wadan toban wadan oo yurub ka dhaqaale badan yahay hadda loo yaacay sagaal wadan oo ama toban wadan oo yurub baxdiga waa dhowla soo 2018 ay sameeyeen asaa ka dhaqaale badan dhan walba waa dhul beereed buu leeyahay dalxiis buu leeyahay cidood iyo xoolo nooy bad iyo bari buu leeyahay wuxuusan lahayn ma jiro لكن كوربشن بابابي كوربشن مصغ ماسق يقولون إن عبد الحسن مصغ ماسق وصومالي من هريد دلمي وقبيس وابو هول أساقا بحي أريقا لو قمي هرين بالله مصغ ماسق وحلقا مغلي سيدك أريب بحنت علميتك مصيبك وقع مصغ ماسق وصومالي من هريد دلمي مركب وهوش الصوميات بأفريقا ودن هاي لم بركونا كيا يقشان ملين هاي يا قلع صوماليا أفوك عصمت هاي يا كين يا لبركو أنا عيبت أنا لقى أركاي كوم الله بارك يا باكستان بكو كشفية المهم وحاول روك وحاس هذا هو هذا السبب يسوي ده حكوس عرماي حكوس عرماي في